madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo furay kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay arrimaha doorashooyinka, mashruucyada horumarineed ee socda iyo kuwa la filayo. Madaxweyne Guudlaabe ayaa sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe ay ka jirto waddo la'aan iyo kuwa kale wax badanna ay ka qaban doonaan. Inaan warbixin kooban idinka siiyo safar aan ku marnay degmooyinka Cadale iyo Warshiiq oo aan ku soo fiirinay nolosha guud iyo xaaladda ka jirto deegaanadaas. Runtii deegaanku nabad uu ahaay, si nabadgelyahaad Muqdisho uga baxaysa adoo kaliga baawar wadatid ilaa Cadale iyo Xaaji Cali aad tegaysaa, deegaanka nabadgelyaha ka jirto wuxuu soo u baahan yahay horumarin badan oo u baahan yahay. Insha Allah haddii ilaahay raalli ka noqdana waqtiga nagu soo socdo xooggan saari doonaa sidaan horumar dhinac waliba leh, hadday tahay baddii iyo hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay waddooyinkii eraboorradii, intaba waa noo qorshaysan tahay inaan wax ka qabanno. Culayska ugu badan ee ka jira waa waddo la'aan iyo eraboor la'aan. Insha Allah haddii ilaahay iraado qorshay noogu jirtaa waqtiga ugu dhow, howlaasna wax ma aragtaa ummadda ku farxadaan ka qaban doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Dhinaca kale, madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in muwaadin kasta oo Hirshabeelle ka tirsan xaq u leeyahay inuu tartamo, isla markaasna aysan dhici doonin nin jeclaysi xaggiisa ah. Bini'aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, isteydka waa curdun, waa isteedid u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short liiskaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihiina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aan dhihi doonin hebel aan jecelahaan liiskan u xirayaa, hebel aan necebahaan liiska ka reebaa ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahe xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo diraa si maaragtayaa xornimo iyo xalaalnimo ayuuna ku tartami doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinka idin hortaallaa kala xulashada murashixiinta qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaanka waxaan rabnaa haddii ilaahay raalli ka noqdo muddadan joogna in lagasi laga tago waxna la qabto, yaa waxna la qaban karo, yaa aqoonteedii leh, yaa ma aragtayaa waayo aragnimadeedii leh, yaa dadnimadeedii leh. Inaad tiraahinoo dadka aqoontooda iyo ma aragtayaa dadnimadooda iyo waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin kala xulashada idinkaa iskale haddii ilaahay raalli ka noqdo. Madaxweynaha ayaana ka warbixiyey mashruucyo uu sheegay inay ka socdaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo ay ka mid tahay dhismaha waddooyin muhiim u ah Hirshabeelle. Waddada Kalabayr ilaa Feerfeer oo 45 kilomitir dhan, hawsheedu waa diyaar, waqti dhowaana la bilaabaa haddii ilaahay raalli ka noqdo, waana waddo laamiya. Magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuca ka socoto, mashruuca waddooyina oo ilaa 11 kilomitir ah oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo, asagana waa diyaar haddii ilaahay raalli ka noqdo. Wax ummadda ku faraxdaana ka soo bixi doono, waana la sii wadi doonaa hawshaas haddii ilaahay iraado. Waxaa hawl aad u ballaaran asagana ka socota eelaboorka Beledweyne oo dayactira, asagana insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa. Waa tii culays badan haddii fataada iyo haddii yimaadi roobku lagala kulmi jiree, in iyadoo roobda ay laysaga digi doonaan rajaynayna hawlaha ka socdo haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go'an tahay ummaddaasu si dhib yar inay adeegeeda ku qabsato haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waddada isku xirto Jowhar eraboorka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar, waqti dhowaa la bilaabaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waddada Sabuun ee Jowhar ka baxda ilaa Sabuun iyadana waa diyaar, waqti dhowaa iyadana hawsheeda la bilaabaa ilaa 11 kilomitir na magaalada dhexdeeda. Waddooyinka magaalada Jowhar iyadana sidoo kale intood laga bilaabaa. Waxaan ka soo booday magaalada Beledweyne iyadana arintii waxaa ka mashruuci World Bankii oo maalgelinayay muxuu ahaa interroga la dhigayo magaalada gudaheeda, asagana waqti dhow bilaabanayo haddii ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariicda biyo-xireennada waxaad ogtihiin dhib badan oo fatahaado ay dadka ku haysay,
labada dhinac ee wubiga howl ballaaran ka socoto waana sii socana intiiba la dareemayo meel uu ka jilcayaa wubigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaa asigana gabagaba marayo airborka buulo burto asigana dayactir iyo facing lagu sameynayo si lagu wareejinayo asaguna meel gabagaba uu marayaa airborka joogna asigana sidoo kale intood ballaarina lagu sameynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan asigana waa gabagabo waa badhamaad uu joogaa asagana furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilli laga dhowr sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare Raaga Xasan Cumar warbaahinta City Jawhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya